sida lowda socotaan waxaa caawa mid ka mid ah xaafadaha magaalada ceergaabo ka kacay dab geystay khasaare isugu jira mid maaliyadeed hase yeeshee dadweyne goobjoogayaala oo la hadlay telefishinka badda cas t v ayaa waxay si adag uga hadleen demdemiska magaalada ceergaabo kaasi oo xilli dambe meesha yimi iyadoo dabkuna ahaa mid baahsan kaasi oo geystay khasaare baahsan oo ah in gurigii uu dab ka kacay uu kusii baaho dadweynaha goobjoogayaasha ee la hadlay telefishinka badda cas t v waxay sidoo kale ay sheegeen in dabkaasi uu khasaarihiisa u geystay laydhka shirkadda waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi bismillaahi raxmaani raxiim waxaan leenahay dadamiska ha la tayeeyo waayo haddeer gurigii dooru gubanayey gooyada iyo ciidankaba ha la tayeeyo guri waa gubade marka soor baa qabsaday baa taagan dhaawacma jiro hadda dadkii waa ka nabad galeen waa la soo saaray gurigii waad isku gubtay haddeer bismillaahi raxmaan raxiim caawa degmada magaalada ceergaabo waxaa guri baa dabqabsaday saan u malaynayana waa shoor waxaa kolley soo gaadhay ciidamada dabdamiska iyo ciidamada laamaha dowladda sida booliiska kolley iminka shaqadii waxaan filayaa inay bilaabantay laakiin waxaan leeyahay oo kolley aan qabaa fikir ah ciidamada dabdamiska ha la xoojiyo tababar waayo taym badan baa iminka lumay waxaa laga yaabaa dabku inuu sii xoogaysto marka waxaan leeyahay ciidamada ha la xoojiyo dabdamiska tababar dheeraadana ha la siiyo waayo dardartii iyo markiiba baktiintii ma qabaan soo gaaday waa la baktiinaya hawshii iminka guriga faraha lagu hayaa dadku umaan leenahay banaya ika waxaa ila joogaa xogayaha maamulka gobolka sanaag maxamed sangal xogaye ka maamul ahaan adiga ayaa halka soo gaadhay ma ka warqabtaa khasaare halkani ka dhashay dabkan iyo guryahan dabka kacay waxa weeye siciid oo halka waxa ka dhashay khasaare daba laba guri baa inta lahubo haddee gubtay labada guri guri baa daran gurina xoogaa baa dabka ka gaadhay waa mahad ilaahay haddii aan waxaan mood ahayn oo maalun baa ku gubtay wax nafihina kuma dhicin kuma dhadhaawacmin run ahaantii dabka wax dhaliyey weli la garan maayo laakiin inuu shoor yahay baa loo malaynayaa damdamsku markiiba run ahaantii way soo gaadheen bulshadeennana waxaa ka yara khaldan oo aan halka uga diinay dhex boodaan marka masaa'iba dhacdo meeshay leedahay sida ciidamada dandamiska oo kale ama dowladda hoosoo kale ama maamulkala gaadhsiiya laakiin dadku waa yaacayaan iyagoo aan qof ciid sidaan aanu jirin qof biya sidaan aanu jirin taasina waxaanay badbaadin lahaydmarkay saasoo kale musiibo u dhacdo maxay dandamisku samaysan waayeen lambar lagala xiro bulshadu ay garaacdo markaba si loo soo gaadho lambarka haddaa lagu tala jira gudoomiyaha gobolka sanaag mudane injineer axmed cismaan xasan wuxuna hawshaasuna run ahaanti u tegey sidii lambar ay ciidanka dandamiska u lahaan lahaayeen meel lagala xidhiiri lahaa u lahaan lahaayeen xarun u gaara oo ay degan yihiin ay u lahaan lahaayeen insha allahu bidnillaahi kariim dhaqsana taasi waa imanaysaa wixii warar ee ka soo kordha dabkaasi iyo khasaaraha uu geystay inkastoo aan la sheegin wararkayga dambe ayaad ku maqli doontaan siciid musafaar axmed cas t v ceergaabo